وادسمها مسجد كقدعاسي وكويا لحافظ بقول شري مقالة ذا هرقيسة دسمها نايا واحد استي او قرحيسي شكذا دسمها يا شعاسي قاه اي سرمد شيخ حمد ايد او كم اذا علم ذا واوين اي سومالي لان ايا فريتانكي اي حركة تركي مسجد كا وحاو اهدي اذوقو اماني شركذا سيدا هاقر لانتا اي اي مسجد كني وقصو بحضي بلنكي اي قاطي شركة دي قيمها بدنايد سرمد كونستركشن كمباني او قدوميها واها انجنير خضر عيسى الهي خير السيو ايقنا وحان اغم هاد نقايا مشروع قروح دا اي قيمها اي وناقا اي كل سين اي كل مي وحان كمار خاتك عيا عاوة وايو دي نبي قايدا انتم شهداء الله في الارض مرخاتي الهي بين الله شركة بضن بيشق النصور دحمرتي مساجدو iyo maraakis badan baa diskooda aan waxa weeyaan anu shirkado ka soo wada qayb qaadano ayna dhaxmartay waxaan qiraya oo hor ilaahay aanu qiraya shirkada sarmad ee gudoomiyeedu injineer khadar u yahay ee masajid kan dhistay shirkad shaqo dhismana dhaxmartay ugu qiimo badnayd aniga qiimeynteeda intaan ka arkay waxay masajidka ku qiimeeyeen oo qandaraaskiisa ku qaateen masajidka kor iyo hoos iyo serviceskiisa kalaba 300,000 lacag 400,000 ku dhaw maalintay bilaabeen iyo maanta inta korod dhacayay haday materialka tahay haday waxyaabaha kala tahay waynu ognahay mar kaliya 400 lagumay kordhin oo ma oran waxba ka cayay inta ku daran intay ku qandaraaseen bay ku dhameeyeen waqtiga ay ballanka qaadeen bay ku dhameeyeen waqtiga iyo ballanta way oofiyeen waxaan oran karaa waa la iga khibrad badan yahay dhismaha waxaan isleeyahay injineer khadar iyo sarmad waxay ku daraan mooyaan malaha waxba kama faa'iido saasana aanu isleeyahay qiimeynteeda waxa isaguna madashaasi ka hadlay khadar ciise haybe oo ah masuuliyiinta shirkadda sarmad caawa anaga waa noo faraxtiyo mashruuciyadu muddo soo waday oo aanu miradalkiisa aragnay oo aan ku faraxsanahay runtii isa muddada uu mashruucu socday oo heshiisku sidoo ahaa 14 bilood ah ee shaqada waxaan ay u socotay si wanaagsan oo aan runtii wax caqabada ama wax mushkilado na dhex martay jirin aan ahay han noqoto gudida han noqoto record artitag oo ah qoladii consultancy-ga ahaa shaqada masaajidku si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayaa muddada ay noogu socotay uguna dhamaatay waxa intaa dheer masaajidkan runtii shirkada waxa uu u horseeday faraj iyo khayr fara badan waxaan u sabab noqday inaannu ku guuleysano masaajido dhowr ah oo ka mid yahay masaajidka ilmaanta iyo telefoonaya shakhsmaan masjid sunna oo hadda aanu duminay masaajidkii ka masjid carafa intaas oo mashruucba mar quraata runtii oo nasiib u yeelanay inaan fulino mid walba wax socda iyo wax dhamaaday bay leeyihiin iyo qaar imika cusub ah muddada uu shaqadu socotay runtii masaajidku wuxuu u socday sidii loogu talagalay waxaan sidaan filaynaa ay ku dhamaaday ama ay tahayba muddadii aanu ballan qaadnay iyo waqtiga aanu ku ballan qaadnayba marka laga yimaado kulli xogaha aanu yara sugeynay albaabada iyo daaqadaha iyo baasha mashrabiyada dhalinyarada iyo runtii dibadda lagu soo sameeyay maadaama had iyo jeer waddankeena laga cawdo daaqadaha waxaan anagii guddi door bidnay inaanu dibadda laga doono intaas ayaduna xogaha gaaba yara qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida masaajidka dhinaca kale waxa ay shirkadu hadda gacanta ku haysaa dhismaha macadka Daarul Iimaan oo ku hor yaalla masaajidka dhismahani oo uu dhagax dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta jamhuuriyadda Soomaaliland